walaalaha reer Waqooyi walaalaha ee maaragtay gobolada Soomaaliland dhamaantood waxa weeye dad sharaf leh aan cizo badan u hayno in la isku kaayo Soofeeyana oo la isku kaayo Soofeeyana ana raali kama noqonayo ayaguna u maleeyeen inay raali ka noqonayaan haddii waxay dibsadaan ay jiraan ay jireenna raali gelin ma ka bixinaya dad marka aan jecleyn in umadu isku fiicnaato oo mar walba jecel meelaha dhooqada inay ka ugaarsadaan ayaa waayadan war waday oo yiri ninkii wuxuu ku aflagaa dooday oo annagaana helnaan ka wadaayaa hadhowta meel kale yaala la aaday ninkii hadal wuxuu la aaday nimankii reer Waqooyi ayuu aada ugu kacsan yahay oo nacayb baa ku jira runtii taas waxba kama jiraan weeye dadkaasna dad goboho sharaf leh oo Soomaaliyeed weeye sabab aan nacayb uga muujiyana ma jirto afkaarta tiimkii tagay oo odayaasha hadda laga guuleystay doorashada looga guuleystay xagga afkaarta aada baan isaga soo horjeedna waa dadkoo dhan Soomaaliyeed way ogyihiin laakiin hadda ragga yimid rag macquula oo wanaagsan oo aan rajaynayno runtii Soomaalinimada iyo isku soo dhowaanshaha inay qayb weyn ay ka ciyaaraan oo wixii keenay eelkii u dambeeyey in la isla daaweeyo oo wixii keenay in la kala irdhoobo in laga heshiiyo oo wixii keenay in maaragtay la kala fogaado la isaga garaabo baan aaminsanahay arrintaasna runtii waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo nin saaxiibkaya oo ayaa habeen dhaweyto adigu meel tacsiisaan oo kale hadal ka sheegay oo yiri ninkii waa aflagaadood waa ninkii lahaa maalin dhaweyto madaxweynihii baa dhul gadanaya akoonkii baa meel ugu yaalla xaggay taallaa bal hadalkaas hadal ka xun oo Soomaali ay tiraahdo ama qof masuulihi uu yiraahdo miyaa jira in madaxweynihii qaranka iyo wasiiradii haddana wasiiradiina waa ku dara madaxweynihii halkaas markuu aaday wasiiradiina wuxuu yiraahay in ruuxooday dhabaqsadaan marka runtii arrin hadal gaf u ahaa madaxweynahana waa uga soo hoyanaynaa dowladda Soomaaliyeedna annaga ninkaas wakiilkana kanahay xildhibaan uu noo yahay laakiin dhanka kalena anaga golaha wasiirada ugu jira waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed iyadana raalligelin baan ka bixinayaa hadalkaas gafka oo ninkaas odagaa uu sheegay marna dimuqraadiyaddu ayidayaa marna dimuqraadiyadin la aadu ka soo horjeedaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina munaasabadan aan ugu talagalnay inaan ugu ducayno ambaasadorkeennii wasiirkeennii wasaaradda arrimaha dibadda ambaasador Yuusuf Xasan Yuusuf Deeg oo runtii taariikhdiisa iyo laga waramay ku weynaa wasaaradda noloshiisa in badan oo ka mid ah meesha uu ka shaqaynayay ay ahayd 2025 inta badan shaqadiisa waxay u badnayd arrimaha dibadda marmari kooban mooyaane taariikhdaas weyn uu leeyahay iyo caado ay wasaaradda ka tahay ambaasadorada iyo dadka waaweyn oo ka dhinta in maaragtay loo sameeyo maalin ducaa oo taariikhdoodii iyo waxqabadkoodii iyo wax badan oo aan laga ogeyn oo wasaaraddu xitaa aanay ka ogeyn in lagu ogaado maalinkaas oo bugaagta taariikhda ee wasaaradda ay qayb ka noqoto ama jiilasha dhalinyarada ee diblomaasiyiinta ee wasaaradda ka tirsan ay ku daydaan dariiqaas qofkaas weyn uu soo maray marka ilaahay ha u naxariisto afar faatixaan marna insha allah ilaahay ha u naxariisto ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo dembigiisa ha dhaafo awlaadiisii iyo ehelkiisii iyo intuu la soo shaqeeyey ee wanaagga hadda ka sheegayey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba nin weyn buu ahaaye ilaahay sabr iyo iimaan ha ka siiyo isagana ilaahay ha u dambi dhaafo runtii taariikhdaas weyn aniga waxaa igu horreysay 2007 baan asmara isugu tagnay waa tan hadda laga sheekeeyey markii Itoobiyaanku dhulka qabsadeen xildhibaan buu ahaa xildhibaanadii Mbagati ka mid ah yacni isagoo xildhibaan ah ayuu baarlamaankii xorta ahaa rag iyo dumar isugu jira oo sodomeeya ayuu ku jiray oo diidanaa arrinta
إن إثيوبيا بارلمان كو عدي رجعات كوهر يمت وديدي دولتها صفقة هر عيد ما دودوين دلك يمدان أونا ولا ليوها مركا رنتي لقى قالب نقضي وعيدا كي وقوان صدينو صادا غانا إن عيدا كاسيد لوغو هرتيق لها علاقات كي سيوان أكسنا أيو حد لقو رمي سيدي لوغو هرتيق لها وشاس أيو أسمر وفريستي أسيقي وضيال كالي وجنرال جامع محمد غالب وكم ذها اللهم نحرستو يو ديال شريف شريف صالح يو محمد عبد يوسف يو والله بدنا وديال شوي بدناين جامع علي جامع يو وحي اوداي سوماليا او ما ركتي سوغا وايي هوري لوغو ما حري رنتي ماشي بارلمان كهيد بارلمان كاين بدنكودو كترسناين marka aniga wuxuu iga sheekay runtii meesha aadka u jecla oo ka sheekeyn jiray mar walba waxay ahayd markuu ciidanka cirka uu hayn jiray يعني عيدنك يا دسمه يسا يوم ماشي وقارسي عيدنك عرق الصومالي إنه تفوق وكهر مره وعيدن حوجن وقلبي سن لديسه أيو سبب وها الروش يا دولتان كيسو دنيا كلية هدف كنا وها إن عيدن كاسي قيب كان نقدان دقال كي ويناي وسمن سمك الودي أركروبي مركا أسوي لي ببيلوتها مرك الرجل المناسب في المكان المناسب في الوقت المناسب وها نكاسي انت بوسكو درسدوه قفكي كو هبونا اقونتي لها وقتي كو هبونانا حلكاس ايوها هدو سي جوغ لها اني وحنا مسنه او 75 كي ماشا وكتغي حلك هدو سي دمايسر لها عيدن كان عركو انو غاري لها قولك واوين كو يسو هوين او وها وي طريقي كو ودي وحوش شاقي إنا سيدي اللقوة ديني عيدنك إياقون مجور مجورتي ودي مركي قلبكي هلين أيو وحود ميهين إن دقالك هرالا يقى الشي لابدي السنة أود حيسي حلقي حلقة وكتقي إي حلقي دقالك اللقالنا لابدا السنة ديار قروب وصنة حين سيدي هرالي وسعودي مركا إن آدبو غشي كيجري إلهي وحان ورجينينا إنو دي بايلوت كهري صوماليان وها إنو عيدن عر diyaarad dagaal oo ciidan wado ahaa runtii ninka sidaas oo taariikhdaas xus leh rajulul muhimmat sa'ab waha shaqooyinka adag meelaha adag dadka looga diru waha waxaana keenaya intii hadda laga sheegayo akhlaaqda iyo adabta iyo sirta iyo amaanada oo lahaa bay ahayd runtii aad iyo aad baan ilaahay war jeenayna inuu u dambi dhaafo wasaaradana waxaan rajaynaynaa taariikh soo kooban ambassador abdullahi wadawa iyo rag odayaal inta u saarno inaan taariikh yar oo kooban aan gelinno meelaha si dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan tan buugay intay soo baxayso oo wasaaradda rekordkeeda ay nooga mid noqoto oo dadka tababaranaya oo tababarka diblomaasiyinta galaya oo qayb ka noqdo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa halkaan warkaan yar ka kooban aan rabaa umada Soomaaliyeed inaan la wadaago dhacdo xanuun badan oo dad Soomaaliyeed soo gaartay waxa wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo wargeliyay 23 bisha November 2024 oo shalay ahayd laba doomood oo ay saarnaayeen dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo meesha ay ka baxday ama ay ka baxeen iyo meesha ay u socdeen aan ilaa hadda la garanayn in ay ku qallimeen oo ku rugmadeen xeebaha xeebtan badweynta India gaar ahaan agagaarka dalka Madagascar la yiraahdo doomaha sidan la ku soo wargeliyay mid ka mid ah waxaa saarnaa 38 qofood oo la aaminsan yahay intooda badan inay Soomaali ahaayeen mid ka mid ahna waxaa saarnaa 32 qofood oo ayadana intooda badan la aaminsan yahay inay Soomaali ahaayeen. Dowladda Madagaskar waxay nagu soo wargelisay in doomahaas qallimay tan 38 qof ay saarnayd in 15 ka mid ah ay dhimatay tan 32 qof ay saarnaayeenna in 9 ka mid ah ay dhinteen isugeynta ama wadarta guud oo dadkaasina ay yihiin 24 qofood inay halkaas ku dhinteen
halka ay ka badbaadeen 46 qofood inkastoo ay jiraan qaar hadda dhibaatadii iyo waqtigii ay ku jireen badda dhibaatooyin ay ka soo gaareen oo la dabiibayo safiirkeena Addis Ababa safaaradeena halkaas joogta iyo xeer ilaalinta qof ka socda ayaa rajaynaynaa inay u duulaan birita hadii la yiraahdo oo ay halkaas tagaan soona baaraan soona ogaadaan kor tagaanna xaaladda meesha ka jirta dadaal xoog leh ayaa labadii casho la soo dhaafay dowladda soomaaliya ay waday gaar ahaan safaaradeena Addis Ababa iyo centerka wasaaraddu halkaan nagala soo xiriirayay iyo xaafiiska madaxweynaha iyo xaafisyo kale intaba dhammaan shaqo adag ayaa la waday in dadkaas dib loogu soo celiyo dalkoodii marka la kala hufo oo la ogaado inta soomaalida ah iyo inta kale tuhun waxaa ah in dadku aysan wada soomaali ahayn oo dad kale ay ku jiraan etoobiyaan iyo wax la mid ah inay ku jiraan dhammaan waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda haddii la yiraahdo inay dadkaasi la keeno oo gurmad dowladda soomaaliya ay fidiso in magaalada muqdisho la keeno halkaasna dadka wixii daawo u baahana la daaweeyo wixii kalena maaragtay ay reerahoodii dib loogu celiyo marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin arrintaas isha lagu hayaa waxaan u samaynay guddi gaara oo xaaladaas la socda oo wax allaaliya wixii ku soo kordha mar walbaba aan la wadaagi doono dadka soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inta soo badbaadayna caafimaad inta dhibatana waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto dhallinyarada soomaaliyeedna waxaan ku daraynaa intaas inaysan naftooda ku halligin khatar caynkaasoo kale ah haddii ay jiraan kuwo kale oo hawada ku soo jira ama kuwo kale oo maaragtay soo socda ayaga in arrintaas maaragtay ay ka waantoobaan khatartaas xoogga leh oo ay u bereerayaan waxaa jira kuwo kale oo aan xogtooda aysan soo dhammaystirnayn oo Marooko ayagana agtooda xeebaha badaha halkaas ku yaalla dhibaato ku soo gaartay oo safiirkeenna Marooko joogaan ku amarnay inuu halkaasi tago oo ka soo warbixiyo marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa Ilaahay dalkooda inuu jecleysiiyo dhallinyaradana waxaan leenahay inaan nolosha isbeddel ku sameyno qayb aan ka noqon karnaa iyo qayb aan ka noqonno aad iyo aad baa u mahadsantihiin.